codadka idiin baxday waa shimbirus weyr raashinkii lagu quudin lahaa. Waxaanu halkaa gaarnay xilli ku beegnaa abbaaro lixdii iyo barkii subaxnimo. Goobtu waa kontroolka bari ee halleeya ee laga soo galo magaalada Hargeysa. Markii aanu halkaa gaarnay, waxa uu jawigu ahaa sidan. Xashibruhu saaran yihiin meel aan ka fogeyn, meelahan garowga lagu daadinayo. Waa saddex nooc, waa qoolley, xamaam, shimbir yar oo cascas. Laakiin qoolleyda xamaamta aad ugu badan, nooc yaryar baa ku badan oo dhowaan dhashay. Waxaan meeshan qadhow idiin baxayso. Sidii garowga u cunayaan waa diyaadaysaa, garow waxaa u qaybinaya askarta. Intii aan ku sugnaa meesha lagu quudiyo shimbiraha, waxaa si koox kooxa u soo degayay shimbiro kala duwan. Waxaan indhahaygu qabanayeen markii garowga dukaanka looga soo iibinayay iyagoo raabaraaba u soo degaya oo garowga ku soo qamaamaya. Shimbiraha goobta lagu quudiyo oo u badan nooca loo yaqaano qoolleyda iyo xamaamka oo ay quudiyaan askarta ilaalisa kontroolka ayaa waxay ii sheegeen inay wax siiyaan laba xilli oo kale ah casarka intaana cadceedu dhicin iyo salaadda hore wixii ka dambeeya salaadda subax ilaa laga gaarayo barqada. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah askartii aan halkaa kula kulmay, kana mid ah askarta kontroolka ku quudiya shimbiraha. Shimbirahani imikaa muddo waqti dheera ayaa meesha wax lagu siin jiray. Saraakiil badan oo buliiso meesha soo martay ayaa iskaga dambeysay. Marka askari kasta marka la soo bedelo meesha yimaado ayaa wuxuu sameeyaa inuu wixii halkii ka sii wado. Marka godkaa ku muuqdana biyaha loogu shubaa, adigu labada gelinba waa la siiyaa. Lacagta adu askartaasaa kolba dhiiyo dowladda hoose waxba laga qaadaa, adu kolba si loogu helo waa waqti soo la siiyaa. Labada waqti shimbiraha iminka muddo ilaa 10 sano meesha waa lagu siin jiray raashinka. Shimbirahan oo askartu ii sheegeen inay ku bilaabeen tiro yar, hase yeeshee muddada ay quudinayeen ay si xawli ah u tarmeen, ayaa waxa askarta hawsha quudinta kala qayb qaata dowladda hoose ee Hargeysa. Mahad Maxamed Muuse oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee ka howlgala kontroolka halleeya ayaa sharxaya doorka ay ka dowladda hoose ahaan ku leeyihiin quudinta shimbiraha. Anigii askarta ayaa mar walba isla kaashana sidii aanu shimbiraha halkaa ugu nimi ee hadhuurka lagu siiyo anaguna ajirkayga ugu shaqaysan lahayn, taasoo aanan cidna wax ajira aanan kaga doonin, laakiin Ilaahay unaan ugu dhowaanno garansa. Taasina waxaa ka mid tahay in qof kasta oo muwaadina oo arkaya shimbiraha xayawaanka in uu haddii uu waxtari karo in mar walba uu ajir ku doonayo inuu ka qayb qaato siduu hadhuurka ugu keeni lahaa meel kastaba jooge. Bishii markaad qiyaasto maxaa ku bixi karaa? Bishii waxaa ku bixi karaa markaan qiyaaso maalintii waa 5 galaan. Gudashada shaqadan quudinta shimbiraha ee ay qabtaan askartu ayay ku tilmaamnay mid aanay cidna weji kaga rabin, balse ay Ilaahay dartii u gudanayaan. Waxaana Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed waa hawshan ku tilmaamay mid Ilaahay ugu talagalay. Wallaahi dee wax adigu Ilaahay baad kulli noogu talagalay malaha, kulli wax dhiba male, kulli culays baanu saaraa, kulli saan ugu helayn wax inay cunaan. Maxaad dareentaan anigu dee samafalka bini aadamka aan aqla, laakiin samafalkii xayawaankaad noqoteen shiiyo shimbiraha? Adigu kulli dee wax Ilaahay loogu dhowaanayn baanu u haysanaabay dee la tahaa. Wax kale lagama sugayo ama qofna lagama sugayo weji, cid kale waxba lagama doonayo, laakiin dee wax Ilaahay ku xidhan baa lagaga doonayaa. Haddii xataa cuntadu ka yaraagta garaamku iyagaa waa culays keenayo, daadaaba markaa u cararaya guri dukaankii baa la garaacayaa, wixii baa loo doonayaa iyo qasab laamiga xiraya aday kugu noqonayaan baa culays. Markaa kaba dee lagama fariisan kara dee ilaad waxsasayagii oo dee waxa weyn waa ubad kala kolo loo dadaalayin bay ka mid yihiin. Waxaa maleyna camal weyn idin tahaybadha adugu kolba horta anagu dee dheelay ma joogno. Muddadii sanadkii ayaanu marnimaadnaa ama 3-4 bilood aanu marnimaadnaa. Marka aad u cid kastoo timaadaa way nagala wareegaan un meesha, iyaguna halkuinbay ka saxayaan oo dee xilligaasu ma la siiyaa wax. Shimbirahan ayaa bartay askarta markay raashinka dukaanka uga soo qaadayaan iyagoo aan wax cabsi ah ka qabin
حد با اسکریگه راشین که او داده نیا یه دو قار کود مرک قاره اسکود دل تاگن و حنارین تن شرحیا اولاد عبد عثمان او اسنا کم ده اسکرتا شیمبره قودیا تو که انکلاگ سو قالو ای لسو ودنا وی سو دویا میشی لوگو دیگی ایلا عدی ایلا تون ساعده لوکی نوایو کمی تگیا مرکی گرو گرنان کدیب وی ساسی کود تگیا ها ها این میگه اوکو تنبینه است گور می سونو کنید نه سونو کنید یه شن تگلاب نه ها یه شن تهرور ته ای لب داد وقتی تو لیتات کم مدرسه کرد میدن کلا یک آن نام هر تا که گرو گو دو نیا مهرتا اسو ایبی نیا رور تو رام با گلاب تا وی تبی یان لعین تات کلا یو اسکرت کلا مطبی یان بچه تقار تات کار اینه ایده کشور فلسطین و ایده کشور میره ایده کشور دو ودان و ها این هرتا مرک گروگ لقق اینه یا این که گروگ قیبنه یا حتی دوران تو شوی و حتی کودریسته لگین این تا کار ریزه مرک عاد گروگ قیبنه سومبی فومبی تو شده استعی کرده تو برده ایشیم برای قاتم و حکم ده مرک راشین که عونان وی کلا تگان و واحد ارکس ایجو کت هگن درته کد رخسن کنترل که ایجوریه دشوده إلا وحلاقو إلى ميرشا كتجارب كيابي رور تيني مر بس واحد ران قلب تيني مر بس واحد وحاسين هو وحسين ثالا براي قرو مي وحكلم يلا صيا مي قرو يو يبيو أنت هذا بسيل معنا عضو قرو جا مركو قرو جا قرو جي حاله هراك له مركو ميلا هكو صهرا والله دكوا عنان هذا كهذا جا بس لا ها كان قرو جا قلنا لنا وعنان إيه مسحلي والله ورابيا galabti iyo aroortii labada waqti ee loo dhigay garoobun ba biyahana loo raayay laakiin taas kum xaq yeelan day way duulayaan kulba oo aniga arkay kulba baabuurta marka soo horta horta inta garoobo loo dhigin ka hor wadadaba way xidantaaba ilaa gurigay tu shaga fulaan ilaa tukanka garoobo looga soo yibinayo iyabay tagaan kontrolka oo ah meel ay dad badan ay safar ku maran ayaa maxamed abdirahmaan maxamed wuxuu sheegay inaani dad badan dhaadin hawshan samafalka shimbiraha ee ay qabtaan dadka ma doonayaan in kasta dadku waxba horta war u ma hayaan dadku wax la qabanayaba ma oga sida badalo way iska dadku iska maqayno iska ha ma ogaan karaan in kaalanku gaariga marnaya waxaan u hayno xataa ma ogaan karo de askar kontrol joogto ma arka laakiin inta dad sameeyno dad wax qabanayno ma oga marka qofka haduu dad xataa u soo yibiya ama wax xoga raashina uu soo dhigaalkan way jirtaa dad barbaro uga soo qaad jiray xoga hadhuura oo sagxada gowrada uga soo urun jiray halka ma keen jirin dadna waan siin jirin marka xataana lacagtan aan u raadinayno aan u bilisbaano lacag ma qaadno ee waxaan dadka ay noo nasiyaan iyo xumaan dadka yar caawina ee qoladan iyadoo dhirta daaqo iyaduna ma shaqto saar qayb kamida ayaa iyaduna ka qayb qaadata raashinka kaliya ee ay cunaan way ku sheegeen garowga ama masagada ayaa Colaad Cabdi waxa dadka la wadaagaya soo jeedintan dadka waxaan u sheegayaa in adu hawshaanu hayno inay qayb naga la qaataan baan u baahan kulay tooleed waxyaalo badan deeyo ya dhirgelin deeyo hawsha aanu hayno inay xitaa ninki karaya inuu garowga noogu dhigo uu dhiganayo